sida caadiga ka hor intaan la calaamadsaarin madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la sameeyaa in rash cirka loo tuuro isla habeenkaasi. waxaa madaxweynahan cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump uu noqon doona madaxweynaha 45aad ee aqalka cad ee wadanka Mareykanka madaxweyne ka noqda. madaxweyne Trump ayaa hoday afkiisa waxa uga soo yeelay hadallo uu ku eedeynayo muslimiinta dalka Mareykanka, balse madaxweynaha la doortay Mareykanka ee maalqabeenka ayaa waxa uu ballan qaaday inuu isku keenayo dadka Mareykanka isla markaana uu iska dhaafayo wixii hore afkiisa uga soo yeeray. dhanka kale waxaa la filayaa in goobtaasi ay soo buux dhaafiyeen dad badan oo caan oo ka soo qayb gali doona caleemasaarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isugu jira fanaaniin iyo waliba siyaasiyiin. waxaa sidoo kale la xaqiijiyay inuu ka soo qayb gali doono xidiga Toby Keita oo ogolaaday inuu xafladaasi ka soo qayb galo. goobta ay dhaarinta ka dhici doonto iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inay si wadajir ah u soo gaaraan Mr. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence.